arday baan nahay annagoo u baahan asxaab fadhiid axadkii noo geysta abaal iyo kaana arxami annagoo kala naqaan. munaasabada daahfurka ololaha aada dugsiyada ee dib loogu soo nooleynayo xarumaha waxbarashada dowladda islamarkaana ay dugsiyada aadayaan 1 milyan oo caruur iyo dhalinyaro Soomaaliyeed si lacag la'aan ah xariga waxaa ka jiray maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. munaasabada sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiirka horumarinta adeega bulshada Dr. Rosa Marian Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamuud Macalin Yaxye, xildhibaano diblomaasiyiin beesha caalamka ka socotay, arday aad u daayar iyo fanaaniinta iftin ee agaasinka waxbarashada ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada Soomaaliya. This team has worked harder than ever before. This team whose commitment to the cause stretched throughout weekends and evenings. This team has made today a possibility because they were working continuously, and one of the best things of the teamwork all together. diblomaasiyiinta munaasabada ka soo qayb gashay ayaa si weyn u soo dhaweeyay ololaha aada dugsiyada isla markaana sheegay in si buuxa ay u taageerayaan. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabada khudbad isagana ka jeediyay ayaa sheegay in ololaha aada dugsiyada oo ay ka faa'iideysanayaan 1 milyan oo caruur iyo dhalinyaro Soomaaliyeed isugu jira si lacag la'aan ah inuu ka mid yahay guulaha ballaaran ee dowladda ay gaartay isla markaana degmooyinka gobolada dalka oo dhan si siman looga hirgelinayo. maanta kun macallin oo 330 ka mid ah shalay ee la amarna tababarka loo xiray oo goboladii degmooyinka muxuu ahaa loo kala qaybiyay oo waliba meel walba laga jiro iyo barnaamijkii shantii mashruuc oo yaryar oo ayadana dawladdu ay qaabaysay oo socda oo degmo kasta ay degmooyinka dalka oo dhan wax ay ka sameeyeen minimum wax ay ka sameeyeen oo ugu yar inay degmo kasta ay yeelato oo iskuul ay yeelato hal iskuul ugu yaraan 3-4 iskuul ee degmadu yeelan kartaa laakiin hal iskuul inay yeelato hal rug caafimaad ama bar caafimaad inay yeelato hal ceelo dadka degan biyaha ka cabaan biyo nadiif ka cabaan inay degmadu yeelato iyo maxaan ku radaa xaruntii maamulka inay yeelata iyo saldhiggii booliska shantaas mashruuc degmo kasta inay yeelato iyo isku noqoshada iskuulka. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan ka geystaan mashruuca aada dugsiyada ee caruurta Soomaaliyeed iyo dhalinta si lacag la'aan ah ay wax ugu baranayaan, isagoo intaa raaciyay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka caawimaad ay ku bixinayso arintani inuu yahay mid isku mid ah. caalamku uu kaalmeeyay initiative kale inuu socdo aad iyo aad u kaalmeeyay caalamka iyo hay'adaha caalamka oo geystay iyo dowladaha intaba annaguna inta aan iman karna la nimaday مثلا $100 oo stipend ama salary in la siiyo ayaa caalamku intuu isku tagay oo uu kaalmeeyay lacag aad badan $100 in macalinka la siiyo laakiin duruufeena gaarka markaan fiirinay anaga isku noqonay $100 waa lacag fiican lacag badan laakiin macalinka Soomaaliga iyo nolosha Soomaaliga ka jirta kuma filna يعني معها سلر أدوين ومحوها قفك معلق كواليفيكيشن كهالشركة وشقة أما ما يركل أو كتسوي أو قاطع معها لكن هذا نوع ما مين أنت ويرهم عندي كم معلق يعرض جيسة أما يمحوها قضية وراء شيء كويس كلا يعني ممكن دولة الصومال يحب أن تقارتي بقول كلا اللي كنت تغير. فيصل موسى محمد ورباهنة قرنكا مقدشو.